dagaalku baanay dagaalkaana ma dhammaadanayo dowladnimo baanin diidinyaa uni warkaan dhammaadanayo may siyaasa may siyaariro may fadaasa la kasiya. Waalaikum salaam garaad Cabdisalaam Maxamuud, ha dhawaada barnaamijkan hal sheer garay. Dadku haystu ma malayaanaha milaraay iniyat wejid wejid ma in la jeeda markaasa sifeelan dhigusid wala qobad laanta iyo burbursanaanta isinsan hayta yaalik turjumaa saan widaanti eelka dhiidi an weeruu makiinka kooyas lafti garanga lafti garan walkii lahaa sida micnaha haddii oo bala dilifaday laakiin maaha jireer ba lagu fukud waasiinyani beesha jireer weyne ba lagu fukud waasiin awal horeba anaka saadhalne abwaanka marar badan asiin la hadal reality waa bal ka hadal abwaanka muladmeenii lamid ayaa sida Soomaaliland iyo lamid ta Ahmed Mooge you know heesis ma in badan yiin ha guwaabo iyo meel raay dadku mar badan la hadal abwaanka. Wa alaykum salaam Cabdinuur Aadan adaw barnaamijka hal shaar garay hal dersi dadka hal dersi ay anay in fiirada hinno in fiirada raxweey ya Al-Rahweyniya TV-gan ay isku leh barnaamijka waabsan sheegay TV-ga ma isku leh Al-Rahweyniya Al-Jamhuuriya Al-Maymayiya war gaalka marne makbiyaas baasa malkbiyaa yaa daa TV iyo lishiriray ma jirtaa digeeka codka si frilya ambiyaas marka lan ku meel dheeran oo la hadalay heesashii adamadeed sigaarta aan dhuunsato digil mirflan ba wal infahmaana maayna meel badan ku hadalay ana commenti halka inta badan ma akhri laakiin oo iski diyeen sometimes inaan illa qacsi you know in wa ku salaamay saas wa kala Cabdinuur oo hadhawaw mayu shan qof iyo li qof iyo toban qof
موضوع مهم واي ميلو بدن دد بدن اندي كدون ميلا را شافتنا دف ونور ريوانكي انا با اسغلان sometimes you know مر مر اك صاحب لكن حناك مجريا لما كلا حناك مغش ادي ايم كاردشم اذن ارلادي الرحوينية التيفية هش جالدنس sometimes make tour than on Turkey. Vidaiki Hagale Market. I have to speak Turkish as he's now very well. He may understand to me. Seeing the mana, ma, Afki Ayo Hodan Sana and Hiliosha shall do Sana. Yeah, let's think Lahala. Lang Lugot and Abortame Lugotka for the new. Oof. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دتك أو هاد جدا له قال ذي حلو هذا I don't say something سجال قف no برنامج كل شيء رجعي هل إيش درسي هل بديي سيري مركي ديرنا بلاوة أنا هذا الكلام عندك على وياها وش شافت جرت يعني شافت جرت مدينك الله not male ray qabil oo la atagreeyo jir laakiin reewun ka kisto shaaftan dhikana no buf anasan widanti el kididi weeru bigiga goya reewun ma fada soo jiifani wal kastalan samay dawladnimada lan dhiso gurisheel dhiso ulsheel dhiso lum xuraayo haysta meelka soo dhaafan يعني والكست دولة الصومالية كسيانة لان هذا كعام فضو هذين ملتا دولة الصومالية كسيانة ودنك عن دولة كجرت يا بيلي هايت shame for you والما اخرياسو والما قراسو ميك داري الدويان جيك in 1990 ملرو هاد ميل مراي لما دوكم تميسا قالك it's going so dadka hal barnaamijka in share garay hal dirsi walaan walmay ku qodo koriyo walmay dirsi koriyo inaad hal iyo masadahay tiyo lamaati wara sadan in dirna barnaamijka ma galo taageeraya shalaft garan hadii meelan ka jaraan macnaha in left garan lang oo rare comfort ay waaye ملراي شافتو بلن ديكون معنا ان اي ولن ارق ماي بيكوز ولا شافتي ميلو سياسه حمد هو بعد كي جرت وياها لما كلا حناقان خب معنا هذا اني قبيل لك عايها سياسي ول دليل كر ولا تغري كر يعني ولا كستل ركور عايته مجرت لكن نو لكن حب دقن شي يو سوس دقمو يو علولديس يو دولار كون يو بسدون يو ولا سما لوك شافته بيكوز والمقبس دونا لانقوب داتشين ايدي واي مسؤوليه ديس غورد واي باها ول شافته مارك تميلا مقف يو تميسي دقف يو دادوار ان شافته يكور سو بروغرامك شير غريا I'm talking something didanti el kidiri weero mugiga khoya on arsenal amal banayna inay kooba qaado ayna walaahi warka warado ciyaar yahan suuqan ku gadana in melray lacag badan imbiini ani ada jambiyon qanta dad ka fikir arsenal ata jambiyon qada saasac ma lu raxweyn ini macna saaxada villa somali ini koyt may kirin ini li bedelay siyaasadan siyaasad xumadan in dadkan ini li bedelay ka la ka bedelay dad saahibun ay macna siyaasad war lorinjay make leeyahay macna siyaasi ah
dunyada waa iska warari walaalaan loolu riyaa njmaha xamaaliyu maki le wasiirka gaashan dhikale dhiko lan xamaaliya marka la shaqo faylisiidi ka dhimada lay ma ku ogolaaday miidan fadhow naftalay ku baas ma ku ogolaado so walbaba ngana oqolam also macnaha programka waa xiibi doon dad badan ku qayb gali doon dad badan fursad sii doon hadii ilaahay era wali needi umuto kalaad ilaahay adrishi siraj baanda maaya wala ku ducaysado ilaahay macnaha umad kalam kariida because reewun wal midilo la aray in wal dilo lan baahan yahay marka nambarka ay tusaale ka aray marka ariirko ay weereey ma idin lagu qol hadalayno maaha soomaalidan galay galay ka hadalaw wallahi billahi aniga oo mas'uulkayga macnaha gobolku jooga laga soo afduubtaa wallahi ina soomaali dambal arkayn inuu dhaamugto ayta masaas atano hadani oo meen ayta darina margaasa ma ilaya waran oo baran ayta nima roogu koro yarina may war ayta inta macnaha waa noolalay waa yarina inaan ayta margaasa mara aniga isku dhaqan miine isku diigna miine isku kitaab miine anano aan ayna mara cabire yarina marka waa inuu al-raxweyniya waa in suuqa la galo macnaha suuqa gal madan kale haddii aad suuqa kala iibsiga aan galna maxmedow ma joogaa midaa la qorto udugga arlaadeen ka qoran eeyu maxmedow maxmedow waa sigaar aan sheekaysan doonaa aniga diireer maxmedow weeto waa ka salaamay dhe weeto weero magiga kooya aan barnaamijka maanka tiro galay gudbinta dadka macnaha positive-ka macnaha maskaxda goos may fadaanaha wal qurux badan oo raaweyn leh inuuna aragno si macnaha taas lan hela waylan baahanya marka dadka in la wacyigeli la bara waxyaabaha una ku daciifsan inuu ku tallaabsan isku dheeli tirin walaynu ku faylan waaba ka faylana insaan si lan hela wal positive-a how lakin uun dhalinyaro haddii aan geerki adduunkaad arag hayta maaha dhalinyaro walbedelaas dhalinyaro dhalinyarona alxamdulilah haysana marka meen baahanno meen baahan suuqa inaynu galno suuqa una galno un baahannano suuqa haddii lan galna ciyaaryahan qaali iyo lahangadana adina jambeom aragaas ciyaaryaha khabiir fahmi kor haddii lan helna dhibaatadii la tiro widaayo wamayaage wejido idaanti ergidiidi wiirogiiro waayo ma aragahaynaha siyaasiyiintiidan may ka dhibtoodanaha inay wal positif ku sheena villa soomaaliya arsenal aan kaalinta afaraad la kanagnagadaaya marka so meen baahantaa meel raayo
inuu walu ku bedelsado. Wa calaykum salaam raxmatullaahi. Widaan eelki dhiiday in weerow makiinka kooyasa. Maya erikan oo qosol qosol ka diray. Armadiyad la ka xildiisiyay meel la raayay. Sayidki gabooshe iyo aadanaha Jacfqalo iyo markii la ka xildiisiyay aan taana la xildiisiyay. Dag ee dheeda dadka ma ka darsamaan. Yalla yarina walin xariiqe. Meelum adi la leer. Meela soo baan waayna maaha wal dawlad la aroma nuusadaas agna misaan deginkii oo digaykii marka kismaayo dooshe misaan walko qaadi an comment ma akhri inta badan laakiin marar qaar fiiriyana Zara Sharif wa alaykum salaam Mukhtar Gajuni deginki aboge dirir ku ruga damirkay digay kimark kismaayo doosh mana xariitada ad deganta heesa laakiin ka cabir yadeed faamaas jagraafiga ad deganta malkiin ka cabir hees legend ilaahay cimri dheersi wana tooyinani dhibaatayeen dowladnimada Soomaali marka wal madilki dhibaatay inaad ku talato waa very important war dowlad yaata dowlad iska filan yaata dowlad isbii korta yaata dowlad ma ku jeeddo dhul oo meel raay deegan oo khayraysan ku jeeddo lam wabi dhabtiya deganta anti macna talato aad in ka feele adoo saas ahatana politics oo meel raay stable aan hayna yallaki dhibaato yahay dadka oo ma fiiri ahayn lamadaan weeb dhatiyo Soomaali lamadaas weeb dhatiyo hadii digli mirif la qaadada macnaha haan kale ma aha baahin dhimadaan adoo meel degan dadan dhibaateysan haa laakiin mar dawladnimo laakiin gabadha fiiri shaar qaran waa waxyaaba dadka ku jalacsan meel kaliya qaranka diidas macna dawladnimada diidas dowladnimada diidas lan ka kale wala wadaadiya you have to understand what are you talking about qarank dowlad ma dhibaateeyas shacabshe shaatiga ma ka dhibaateeyas qaranka qarannimada qof Soomaaliyeed mal ka dhibaateey kor seriously hadii lan hadal okay adabdi qarannimada la ki dhibaateeyo canshuurteeda la koqaad la ki dhibaateeyo dad kale ka dhibaateeyo aad ma ikiil gudbo marka this is classic walakiil gudbo may marka war in 1960 ya ku bilaaw ilaa just lamadu ku intumis sagaal kale ka jar
mal aragna macnahaas yani is unacceptable. Markii la ku reeba 1969-kii markii afgembi macnaha maxay siyaad bar ka qabsaday cabdirashiid oo la masinahay ku jar iyo shansina oo aadan cabdulla ismahay ku jar aada hana sudo sudaaf it's no problem ha ku qaad maxay siyaad bar in 1960 ila in 90 sodon sana miya around sodon sana okay 30 years yam marihan li kuriyay 30 years marihan li kuriyay okay in 90 dawladda madan burburti isin weysin ka dhibaatay dawladnimada yala sin ka dhibaatay 1 million and half people die taas haqiiqo waa 1 million and half people die hal million ibro qof dhimadeen ada tigeego dawladda arabna sana arabna mal isweydiyo miya this is the question aan aan baahan inaad dad weydiiyo malikiin dili wali faday dhibaatada maarna yani faqsu sul qasas waxyaabaha taariikhda dhibaato haadan faa'iido haadan wali faa'iido qaaday wali dhibaato ana wal khulba taariikhda wal ku baray ya students wal baqras wala akhriyas ay lahki naqnay dibki shalay likiin dersi siyaasad xumadaad iyo dhunta dartii siyaasad xumadaad iyo dhunta dartii dibki shalay ay lahki naqnay aan walaas walniin ku sheekay laakiin I feel something markii aan arag yani dawladnimada sidii dhaqmaas I feel something so I don't wanna in dawladnimo la ka dhibaatay dadka kide midiya kala weyn baahna maaliyad suuq dhatis may fadaane in laacib halis uu ku gadan laakiin muxtar roo xafidahullah lankaas oo tuman afar habbe oo aanu helna way hubaal aha way hubaal aha inii macna champion iyo qaadayaan diili marfla how champion ni qaadan yani arsenal hadda dhibaatada haystana haystunaad liverpool dhibaatada liverpool aad fiiri saladkan way aha champion premier league aan tartamay marka in ani macnaha maaha isku dhibaatay ana liverpool because way aha ku dhawaad ayadana 30 sano macnaha ma aragna wal premier league leero amastan so men baan marka laacib halis elan baan an gada maan bas in fikiran just ka fikiro shacabki kiisi iyo qadiyada rewun ka arkaa itlay ma isku mid ma komel bilin jijiid isku jijiid mo badan yaad walaad siyaasad neen gadaad wallan lo rinji ay jiri hobad siyaasad anta ka baaday wala macna in oqoontu macna mangle meel may ka kooyay abaade habi ku dhaladay inaad ay haawi ku dhaladay yamiyey la karo hatana dadka kale macna waxyaabo iyo noo ka fiilay may ku mida example hadawga banaanka ma diku kooy United, they are united. Say me all the kubi. Abu Wang si felsi yang lahadari. Abu Wang si felsi yang dulu sudah. War taariikh lan ha ka maras laakiin markana ma ka maras yaan staan kullay soo qabo maybe inuu qabo wiya inuu bangu nin nan nan damme dana damme dana war dad manaad an ka doorsato imina waxyaabaha qar this simple siyaasiin tan macnaa way fadaana retirement inay lag suubi oo lanaga we need like hafidahullah muhtar robo oo
reegun dad saas badan ee la ku helay dadkaas, ama marka bulshada dhatay in masiirkan koonfureedna la ka ammaanay, waan la ka taageera, waan bulshada dhatay ka jara la ku biyo kor war lang meeli lijee walaan ku qabadaano wala qaada wal fadhiisiye in shib lay lera ana menti king fadhiisi oo aneed wal in shib sooma wal ku shibda la ilaaha illa bahdil adiyada tink dambayti wallah I'm so sorry lakin it's time leh qaadaa samaana one day I'm sure in a mel ray villa somali fadhadas one day I'm sure that adduunyada socoto adduunyada kaliya macnaha line upkan oo siyaasadda siinka jar la isku bedelay kaliya hal bedelay because line upka hadii la bedelna maaha stable oo policy ama la helo yacni dad shay iyo shacab shay ku fikiro way la mabaahin yadoon haligo ku fikiraa imi jar dad yar meelo ka dooda indi dawlad nagato iskiir naato isiin ka fayla lama waba dhatay degintin dad baahnam ina siin ka tirsin oo xajolo lumi la dhibaatay like you misan so yani la hela siyaasad cusub oo isku bedelay war meelaha oo ka fashilanta in is khalal jiiday isaan inuu fresh oo maskax fresh aan la siyaasad geeg la dheelaha ki la dheeli kor kala mabaahin kreeun ka dma yaraas siyaasad oo kunsaal bool in li xadankii ay yaraay hata lamadu kuntu misagaal kala roo saas ka sheenay marka qab kala iska sheenay marka geek awood malkiin sheegdaa laakiin weelkiin sheegdaa dhaqaale maskax adduunyadana maan ku xumaa ragga hoo maskax la koo qabsadoba waa geewsiga macnaha naafiata lanka hoo maskaxda la ku qabda yacni maskax haddii la koo qabsada yani dhibaatooyinu raggan hadi siyaasadda ninka jara dhow maskaxda la ku haysa example mayo lanka dhaqaale walka gumaada kor dhaqaale se laka gumaada lanku lan walbarad hima eh ma aamin simba yonasan ma aamin sin ulku si degin khayraadka ka jar iddad ka degin haddii nibit helan cadaalad helan in dhaqaalahaas oo hadda la sheegadahayo oo si in weel anin sakin weel lili ini meelaha ku baho ma aaminsin because lankooban akhriina aan qorna ilaahay akhlad insiin dadka ma aha example lan walan qorna walanahan akhriina ma eragaase lanki walbardina ku fayla yacni kartidiisa macnaa very important lakin dadka kiidan ma aha walaad siyaasadda ninka jar ma aha birsho walaa barani leeleena shaadidiyo gidaalan raaw qaara maaha si luhan rinjiyaayo maaha fursad la helana ma arna isku tuuran leeno siyaasadda lanka kii la dheelahay tiis camal la dheel suubi midnaan micnaha meel faday wal dadka laku gado kor hadda meel rooga lamada kun itum isagaalka dadka micnaha mayo siyaasadda inaad dadku wal ku gado korto inaad macnaha aad ahaat daacad inaad si xuraa intartant ma ee abtiyo garbo in ku qabay aniin tartamay war lang magalaad oo kale hoobkii la tartamay la faday adeen saas oo kale inaad siyaasadda gabs inasaan maahene meelun almeen yaalana maasuq baad ertawayha diblashanas dowladdan horman socdaas dadkina horman socdaahan wal is dhibaateele wal iska dhibaateele qofnu faa'iide manka jarta
even ada taa macnaa maalmo kale qaraarsado korte lamada maalmood kaafe macnaa dad ma korto yani shaaygo in maraqo ku dhamo korto muhiim ah hakeem walkiin socdaayo ma jiraan marka ana waxyaabo aan in kala yaab badan siyaasadan wal halku bedelay dad badan oo fresh ah lehle oo siyaasadan wal ku sheeyno kar meelan wal ka fashilinyo siyaasad ahaan meegal wal isleeyleena ma ahayna laakiin wal shal meegal siinyo dadan hadal korna argaas wal hadal korna I don't know yani haddii la hadalo waxyaabaha kooyo laad ma fahansin waxaan xilibaan deegaan haddii deegaankii aad geed ku hadal dhibaatada la ka haye in dulmiga la ku haye adoo ku hadal yani wala dhibaato ko deero kormay oo dowlad aadan ku qabsadaas dowladdu ku hor wali wiin ka saas wali ku wiin xaq iyo waxyaabaha saxga inaad hadal das macna mas'uuliyadda macna taas ka faraas haddii dadka dhibci inshaan ama su'aal ku qabo kor waa ad siyaasi iyo siyaas macna Soomaali siyaasadu ma ka jartaa siyaasad ma ka jarta inkastoo saas ay taatana aanin galay haddii dadka walbanayn qowdaana dadkun dhibaataysan horanayn dhibaatirto aan ku aamustay aad meel yar roogta dowladdii macnaha ka jarta digri mirifla dhawn macnaha mathalas haddana aamustanta idminis dadka dhibaatada la kahay yaraa la kaatay macnaha haddii aamusta aamusnaanta macnaha ogola waay aamusnaanta qof koob isku aamusa may cadayse in is dhibaatada dad kale ka is ogolay dadka tii koob macnaha hadalan leey oo la ku arag gaxo jiran mana ma hadalayn hadan arayno ma hadalo مؤج يعني ورنغرو كيدا ما كيرين ددك كيدا ديبل ديباتي يخ هنغرو اد امس ما كيرين فرماجي خير انا انذ ور كفنت فيري امبورتنت مرنا ما حقله كرت يعني السياسه اني اد inni ada kralhat dadka kida la dhibaateeyo yani taa siyaasad ma la raw wa alaykum salaam rahmatullahi barakatuh marka that's why yani inuu inbedelna line up kan inuu inbedelno war dadkii oo in 1990 gi macna oo siyaasad ha galani ya ilaa hadda ka jaran maskax la dheelahay masaakinu meelo la kijiidahay lanfacaaga war fiiri halmida kiin sheega halmidni ana qofna ku ogolaatay way dad aan ku ogolaadan ka saasay war lan ada oo kale ada oo kale walba kiin dheerayn ee farkiinki weerni ilaahu dowlad ma iyagoo Donald Trump ha dirada ee fartalkiinki weerniya simple naasnamo had example tusaale rasansiya geekad mada bedinta anta anween mada kursi madgaana kursi ay look feeradi inti meela walban jarna kin sheegay dhinshada mada geek anween gudoomiye baarlamaanka gudoomiye baarlamaan in macna mar walba bo kaalinta afraad la ki jartan siyaasad xumo oo xeyun dhatee taaluumo jiidya in la toosi macnaa siyaasad qaab kale ka toosiye in changeable la soo bi yani dadkan dad maskaxdii iska dhowta yani isku qadiyad oho yani in iskooyo karo maskaxdii dhilaaliy karo walha ku saaro koryo muhiim ah maanaatiyo geeg anoo anii baarlamaanka iyo xilibanada la xadigii lama xiliban kiin ka jirta dawlad lama la xadigii labaad xiliban isla jaran bay dhawaa ka deegan isigi dawladin bay shita aadin galo baan ar dawladu ma aras
afshalay qabsadaas dadkaas dhan macal wasiiradii ay macal hadii israham fiiri mar haddii macnaa dhul kale ka xadgudub xukun iyo mel raay hunguri iyo dowlad dawnimad iyo wasrong marka dadka margaanka lahaa dadka hal bedel madanka la taasa ku mida walibigeeka macnaa dadka kida walan dhimo ana shaqada inaan ka waayo diyaar aha shaqada imikirin hunguriga imikirin inaan macnaa dadka la dhibaatay ana ka aamusnaado shilmeed adin ay han shilmeed ha ingent you know walaakin shilmeed laan gida adeer shay baahni aritis laan ko furay garow rooti meelo macnaa ka aamahayte awlaadi adeer shay dhali mu kor qab maybe bilaametis inuu on kor qab bilaameto oo wali atlin ogaanay macnaa hotel kala baashara taas meelan aragay oo nolol ee nastan xidhiban oo macnaa shaatiwiinkii galaday meelkii fidhiid oo saasan dhaqamay ya meel la tam macnaa masiirkay matalay how macnaa ad wal positive x u kor dadkana meel fadhay inay dhabtiyo maskaxdiyo mideeyaan aqoontiyo mideeyaan awoodiyo mideeyaan hala bahan awood muuqad yar dhattiidiyo dadka dawladda la handirsadawna haadan dad judgment lak subi dad oo the checking gray isku dirleem wal boosta fa masuul kordaa dim inaad sidan dhaqan misaan example haddii laga macnaa deegaan shay la ku qabaday fiiriya look yoogalan isticmaalan ciidamada bay dhawli jeey ciidamada bay dhawli jeey meelan roogan iniyo macnaa dad weeraran wal ku obsaday wal la obsaday obsadan ka dhiwaayan kadib ciidamada nabad ilaalin ee Soomaaliland shan iyo lakiin election okay look okay arintii dhidiba gudoomiyaha baarlamaanka meel gudboon marka haqa adoo sharciyi macnaa gudoon look fiiriya haddii macnaa wal sax ay jiraan kan shaahi fiiriya ala oo sharciyi macnaa gudoomiin ad xuquuqda oo eraas oo sharciyi farow ma yi in farmaajo la muwaadin ah oo ciidama Soomaaliyeed ma ciidama shisheeyin isticmaala oo ka qabad sharciyi farow ma haddii macnaa walaa la ta dawladu look dawladu yaa arta ogtaad sharciyi farmaaji ana sadoolaynin qabada kan farmaajo ku wareeji kan Mustafa waa dhulki gelima hadii sharci la fado diyaar look in Soomaali macnaa sharci injirna kicha nisan in macnaa lanka ad markii arka laha lanka adam ina meel jeey sidaas la ad xubta haday madan kala feeri geek awooda latay look ad sharciiga samaynaha galanta ka hayta yamaylkii qanciyay in lanka kiida geek hortal ka jijiid look jawaar yakum ida jawaar geek oqoon yara laakin jawaar hadii surum haan oo ana deegaanka ku jeedan baaf jo feeden war al saraal ka kanagaas walaal ka meel ka jijiido lan cadaw ee meel ka jijiido saraal ka kanagaas bembodki meel yaa kala kin shaydeen siya ini macnaa bembod meel taala ad gudoomiyaha ma soo biyaahi dhirnaan look dhirnaan soo biyo ah doorashada macnaa dib halan dhigoy wali meelaha ku baa xaran gaaray madaxtooyadii ku baahay macnaa airportka guriga kiraysaday look okay thus macnaa meeki guuraysaday macnaa shacabiyad markii uu hadalkaas u saaray look kitabka way la fada aayada in isqobadaan la fada fiiriya markii aan kala laanka ad macnaa handirsadaas oo jambiyon ada qad fadaas ciyaariyahan khaali ee la hal wareegay karkiin sheegi haddii kale macnaa Arsenal junior kale oo adaa kulan bata yani inaad koob qaad in sugto look okay lankishalaysadin eri oo meena qalbigaana galay ono eed macnaa hanin jiididi
dhinigoona dadkii lan xildhibaanadii bay dhowlaha kuwadii lankii in kahoreeyay la hadal isu yahay kitaabka adala is qabadsiiya marka xildhibaanadii deegaanka laha ku qaaday lanki in khudbeeyay oo siyatin xildhibaan isu yahay look meelona may ku leey lansiisati may weelo kor intana anka khudbeey bak boyntiga ka jaro tusay marka boyntigaas meelo ka hayso ekoo fakanay okay geesinimo soo bidi raay walan baahin waa sidii mas-uulla ku fadaayan dhaqanti ha ku tab look ha ku tab barnaamijkii ma didhi dadkii la dhammaay weli li dilaa li dili haddana ana bay dhow injeed oo horumara leh waraada shalaysado man hadalaane may lanku masuubiyo korna mele raaj firi jawaare iyo micnaha mursal haddi leer reewunki xildhibaanadiis idris doctor wala inkuhaaneba ibilaamayto kal inta kale micnaha mayla jaraana mele raay gudoomiyaha baarlamaanka fursadaasna ha martiya look laakiin jawaare muskoba ma hayana wala mucarad ka hay oo ka dheginaay reewunka hay look si felem fikir idris doctor lanfiyaama lanjirimu lanka gudoomiyaha baarlamaanka anu siis isku beelo kuraastaasa fiiriyaay micnaha wiileeg saase xildhibaanada xafladda baarlamaanka inta isku qayb gal xafladda madaxweynaha xildhibaanada iyo meel larae gudoomiyaha baarlamaanka ha isla tuuray kii walaa siyaasin leeg saase kuraastaasay kii fadhiisay bese kuraastaas halkii fadhiisay walaalshee micnaha ila ku kujaart marka lamadi dhina in fikri adina walaa geeska muku galo er marsal waaya adina dhiniga muku galo walaan soortun lamba dhiniga ku galo daay haddi la dhimid reewan dhonga dhimadaas adalema dhimadaaso adina geeska ku galay sare look laakiin hal mid ma kiirin xiniiniyahaaga in nafsada tiidaada maarnay baleed at who you are what a kind man that you are makirin muuji kort haddii waxyaabahan oo kale xilka la ka waayo waxyaabahan oo kale inay raalo unkunaganaba yaani xilka ka waayo muhiim ma xilgeeka hawba dadkaadan gota dadki ka sheenay haanlay maa haddan beri geesku kale ku gala kort wallaahi i aamin credibility lay ka helaas firi shacbiyad lay ka helaas hadgeen roobo may intun shacbiyada in lay warreewan geeg lan la aamino lwaasin lankii la aamino bisadan dhaqamaay war ay masiirkii laka aamine umadun ay maqon ay badbaadiy intaas cadow eelata look umadun intaas cadow eela salaka badbaadiya war adoo lan magale xiniinyaaga qabta lan ado oo kale an hoos koytay tusaale kale yaree sansiye dadkun shariif xasan ka mucaarada jaran shariif xasan culuuladiis eedan ka fikire laakiin siyaasadda soomaali gorde kitaab i meherad iyo meel raay maka dhisano siyaasadda soomaali xuquuq i xaqna maka dhisan sharcina malka gordow usmarku eedan gorde sida lan isticmaalo wali ka ammaanaya shariif xasan waa ka ammaananaay digli mirfloolaan qobadaay no digli mirfloal ma qobadaan look digli marfla walaan qobadaay ma keero laakiin siyaasadda soomaali farmaajo i aadisba israac sii jaray farmaajob iswaalwaal haddii geeg lankun gudoomiye baarlamaanku hadalahayn geeg shariif xasan hadalahayna farmaajo micnaha xiniiniyeesha binaanka maa dhikifan khayre khayre iyo look hadda dadkii micnaha shariifka reewankiya madaxweyne agnagaday inta badan micnaha culooladiisa aan fikiri dad jaahiliina walan gordaana shaani meel la raay sidiyaa cadow lakanagaday sidiyaa meelo kukubahay laakiin wali ka ammaanaya oo mar walba ka ammaanaya geesi waa may geesi ku yahay reewankan kale oo farnyaala linka weero meeno isna agsabo si faradad inka weeriya hawiyaha idaaroodka come on
war hadii walan ku badan hata wiliga walanka ka qabtay laakiin in ay haba iday yani mansab ka ka dheelay tinya ada oo digli mirfin in sheegada waran walba mu koofada ogowda sharad bas meeli fadaas ka qaraabay wali fadaas aan hata gobolada aan inta lada aan ilaan macnaha ruuhu amal sheen de laakiin tolnama halka oo helay geesnama halka oo helay adawga oo banaanka inay ogolaato in macnaha lutismi ilaan dhiib in farmaajo oo kar hada kooyo bay dhaw sifada usan ka hadala yaani sida cadaalad ah xurriyadda ah aan ka dhiidi meel raay doorashada aaday sadaati inaad halim wa just look sharci iyo diin iyo kitaab walu suwal ku garado ma wallahi wal ma ku qaso marka dawladnimadan ku dhawaad qonting siyaasina la siin ka dhaawacay inaad wal ku faantin lan ka macnaa shaati dawladda oo bal hakin galada shaati dawladda la leeyaare look shaati dawladda oo bakin galada shaati ingaan qaran waaye war dawladana dawladana deeqda look dadku isku deegan ma isku dhulna ma isku luuqadna ma walaan la iska dhaawacay may ku midaha Soomaali isku luuqad waaye isku dhaqan waaye isku diin waaye ana taasa kurjeed Soomaali isku dhaqan ma isku diin ma isku luuqad ma diin hadisha isku diinta had isku mad ka ana taa meel raay fahanka diinta iyo ku dhaqanka diinta isku mid mikiin look maana khalad ee lan fahmay isku diin miin madan ka lahaa weyn lijeede ku dhaqanka diinta islaan aan in xakamayaas diinta diinta islaamka san in xakamayaas iyo sidaalkii xakamays isku mid ma yani hadii qof Soomaali maxaa isku arra isku dhaqanka ana isku diin ana isku luuqad ana look walaas dhon ma aha beenka wad Soomaali isku dhaqan ma isku diin ma isku min la raay af ma isku diin ma markaana kala ha qaladan in faandoy diinto isla haysana laakiin ana wali oo reebti ku reebar aan la mid dilow dad macnaha okay marka waxyaabaha oo ni dhaawac oo kamid ah macna isku dhaqan ana isku diin ana isku luuqad ana walaanki kala hayo jiray Soomaali Soomaali isno was war ku dhawaad aday konton sinema adalkii dhibaatay war wala oo macnaha oo siyaasadanka jiraan oo fahmay isin fahm waayta I don't know anay mantiya maskaxda ku xanuunsanta dadku isku deegaan isku meel raay luqad ma isku dhaqan ma isku fahan ma marka fursada san si farta taaga aan barnaamijkan hal share garayay ana viewer ma ka xisaabta ma macna dad badan ka fiirsadeen I don't dadka macna muhiim ka soo mihi laakin farta taagada san qabada doona wal aman der ofart me yadi arbashid ga ki istimar ki dorm tuisa war ko sada ala khashi Argo sada alakshi